qaran ciiray tala calowday iyo calan mataaneeyey dhallinyaro cabdi faysal oo baadil la cabsiiyey cayir qani ah cood baylihii iyo calow haliilaya intaasoo culays iyo danguud ku cabir mooyaan carab dalab la kuma raadin karaa aysh la iyo qoray madaxdayda uma caayi kara hay casuumi munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay ururka dhalinyarada xildhibaanada mustaqbalka kaasi oo ka shaqayn doona sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay ugu soo muuqan lahaayeen baarlamaanka labada aqal iyo guud ahaan siyaasadda dalka. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan kuwaasi oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadashay Farxiyo Sheekh Cabdullaahi oo ah xogeyaha ururkan waxayna ka warbixisay ujeedka loo aasaasay ururkan. Waxaan nahay annaga ururkan urur la yiraahdo ururka dhalinyarada mustaqbalka Soomaaliyeed ee xildhibaanada ama golaha sare ee golaha dawliga ah ka qaybgali doono oo wadankooda masiirkiisa ka qayb qaadan doono ayaan annaga waxaan u nahay buubaabiye oo soo dhaweeye oo ugu yeeraya mar walba dhalinyarada dalka inay ka qayb galaan ayna isbarbar taagaan dowladnimada ayna always taageeraan mar walbana taageeraan dowladnimada. Wadankan wuxuu ka yimid meel fog, waan meesha hadda uu taagan yahayna annaga markaan aragnay waan soo joognay intaanoo dhan. Haddii laga soo qaado waxtarka dowladda oo aan ognahay inta aan annaga u jeedno maxay ahayd talaya diiwaangelinta ciidamada maxay ahayday ii sheeg dibudhiska iyo maxay ahayday ka qayb qaadashada dalka ee dhismaha dalka, xoojinta kartida hay-adaha dawliga ah iyo u istaaga sharafka dalka iyo xoojinta xiriirka caalamiga ah. Luul Sayid Cali oo ah aasaasaha ururkan ayaa dhankeeda ka hadashay. Waynan ku faraxsannahay ururka dhalinyarada ee soo koraya ee xildhibaanada ee taageera dowladdooda jecel. Annagana saasoo kale ayaan u leenahay, u dhiirigelinaynaa inaan la garab istaago horumarka, waxqabadka, ka qaybgalka dhismaha waddanka. Ayidaada dowladda ayaan leeyahay soo dhawaada. Qaar ka mid ah xubnaha ururkan ayaa sheegay in dhalinyaradu yihiin udub dhexaadka waddanka, muhiimna ay tahay in kaalin ay ka qaataan dhismaha siyaasadda Soomaaliyeed. Sidaa ogtihiin, ururkan waqti dheer u qaatay aasaasitaankiisa iyo maxaan ku irahdaa ii sheeg soo dhisitaankiisii waqti badan ayaa nagu qaadatay. Laakiin waxaan maanta aad ugu faraxsanahay fikirkii aan isu keenay maalin maalmaha ka mid ahaan ogahay in maanta uu miro dhalo. Waxaa muhiim ah in dadka Soomaaliyeed odayaasha iyo dhalinyaradaba ay dowladdu garab siiyaan si dalkaana horumar u gaaro, waayo dowladda waxay ka shaqeynaysaa ma ahan qofka mas-uulka ah inuu si gaara isaga wax u qabsado, ee waa inuu dalkan iyo dadkan horumar gaarsiiyaa. Dadka ma ahan in qofka uu mas-uuliyad keliya raadiyo, ma ahan in oo maamul aad noqotid, ma ahan wadaninimada in aad meel ka soo jeesatid, laakiin wadaninimada adoo gurigaaga jooga, adoo nin muxuu ahaa ganacsi ah ama adoo nin shacab ah, in aad tahay nin u heylan in mustaqbalka waddankan uu noqdo mid ummadaha la jaanqaadi kara. Maria Nuur oo ah gudoomiyaha ururkan dhalinyarada mustaqbalka ayaa gabagabadii soo xirtay munaasabadda waxa ayna tiri: haddaba ururkan wuxuu intaasoo dhan isugu bahaystay si loo badbaadiyo dhalinyaradii, si ay u noolaadaan dhalinyaradii, si dalkan uu horumar u gaaro. Dhalinyaradu waxay samaysaa isbedelo, waxay sameeyaan hal abuur, waxay sameeyaan mustaqbal wanaagsan. Haddii dhalinyaradii la laayo dalkii, wax faa'iidaa ma laha. Geedka waxaa loo beeraa in la harsado, in maxay ahayd miro laga helo, in lagu noolaado. Waa geedkii dhalinyaradu, geedka soo baxaya, biyo u baahan yahay, ilaalin u baahan yahay, kaabid buu baahan yahay. Dowladnimada iyo dhalinyaradu ma kala maaranto. Ururkan ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ka caawin doona sidii ay qayb kaga noqon lahaayeen hoggaanka siyaasadeed ee dalka.
صفيه عثمان عبد الله شبيله تي في مقدشو بريمير وولت وابلكيشن عصوب او كوكاني بريمير بانك فايدوينك بريمير وولت وحا كميدا وادسكي ديوان جلين كرتا اديغو جوغا غوبتا داد كان اكاونكا كولا هين بانكيغا بريمير واي اسكي ديوان جلين كران بريمير وولت dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguuna soo diri kara si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet